baarlamaanku ha ku eegaadeen wixii ay ummadda ugu dhaarteen haddii kale ha ogaadeen in iyaga laftooda sharcigu uu dabada dhigayo baarlamaanku ina xaashibaa u shaqaynaysaan u shaqaymaysaan ummadda duurtida iyada lafteedu odaytinimo iyo baynu uga baranay inay waddanka badbaadiso inay waddanku sibuu indhaale leeyahay ay badbaadiso in doorashada waqtigeedii lagu qabto qolyaha hanjabaya eele doorashana loo ogolayne mucaaradka ahina hanjabaada iyo hubka ay qaadanayaan inay joojiyaan oo sugaan waqtigii la cayimay eeldaaje xandulle faarax axmed oo sahan t v kula hadlay magaalada burco ayaa si qoto dheer uga hadlay xeerka doorashooyinka somalilan ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu muransanaa waxaanu beeldaajiyuhu baaq u diray golayaasha baarlamaanka somalilan iyo weliba xisbiyada mucaaridka waxaan doonayaa in aan ka hadlo baarlamaanka iyo guurtida waxaan laysu celcelinayo muwaafaqadda in laga shaqeeyo ma aha in fidmo waddanka laga dhaliyo ma aha waxaad arkaysaa odayaal iyo cuqaal iyo rag waaweyn oo isu jawaabaya baan arkayey waxaasoo kalena ma wacna fidmadana ilaahay baa ka warramay oo yidhi ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin haddaad aragtaan qof war la ordayo fatabayanuu iska hubiya intaan idin dembi gelin oo aan idin idinku dembi asiibin oo ku dhicin waxaa loo baahan yahay baarlamaanku waxay u dhaarteen waddanka oo ay yidhaahdeen waxaanu daacad u nahay dalka iyo dadka oo kitaab lagu dhaariyey iminkana waxaad arkaysaa inay nin u shaqaynayaan oo ay dalkii iyo dadkii midnaba aanay qiimaynaynin guurtidu waxa ay garan weydo xaq bay u leedahay inay joojiso awoodda u sarraysana iyadaa leh sharcigana ma aha dee sharcigu waa ka ilaahay marka hore qof kastaaba wuxuu odhanayaa sharciga ha la raaco sharciga la raacaya waa ka ilaahay ee aan laga bayri karayn laakiin kan aynu samaysanay wixii qalada waa laga bayri karaa waxaan leeyahay baarlamaanku ha ku eegaadeen wixii ay ummadda ugu dhaarteen haddii kale ha ogaadeen in iyaga laftooda sharcigu uu dabada dhigayo oo haddii ay waddadooda ka bayraan iyaga laftooda ay dembi faraa la gelayaan mana aha inay qof u shaqeeyaane inay wixay u dhaarteen u shaqeeyaan weliba lama gabada anigu hadalka ee ina xaashibaa u shaqaynaysaan u shaqaymaysaan ummadda ummaddaana u dhaarateen dalkaana u dhaarateen sidii daacadda ahayd ee aa u dhaarateen ugu shaqeeya ummadda waxaan doonayaa inay guurtida iyada lafteedu odaytinimo iyo baynu uga baranay inay waddanka badbaadiso inay waddanku sibuu indhaale leeyahay ay badbaadiso in doorashada waqtigeedii lagu qabto in qolyaha hanjabaya eele doorashana loo ogolayne qoladooda mucaaradka ahina hanjabaada iyo hubka ay qaadanayaan inay joojiyaan oo sugaan waqtigii la cayimay haddii ay qabsoomi weydo ha la arko dembiga cidda leh waxaana caddaynaysa dadkii dadka u dhaxda ahaba caddaynaysa qolada dembiga leh iyadaa wax ka qabanaysa dee waxaanu leenahay waddanka xamaasadda ha laga daayo ha laga daayo waddanka xamaasadda iyo waxa aan soconayn ha laga daayo mahad cali goodir sahan t v burco